بسم الله الرحمن الرحيم. أنا قواه آمن مسوي لي عدو أنا صحفيات مدح بنان وحان هل كان كسو قد بنياه فرين أن كسدو سنة ترموس السودي يرحو تاسو يقعد صدي إن أن باهيو دادك الصوماليات قار أهان كوات udun dalola arrimaha gaarka ah ee sanatarka ku gadaaman baryahan dambe aan gaarsiyo fariintan waxaan u soo gudbinayaa siduu ugu soo gaarsiyay muuse suud yalaxow waana tan aamina muusay aniga qof aan waanwaan iyo wada hadal la galay ma jirto manajeri doonto waxaan rabo waa sareynta sharciga oo kaliya waana in sharciga loo hoggaansamaa farintu intaas ayay ku dhantahay waxay igu ahayd amaano suxufinimada ka sakow amaanadaas oo uu ii soo dhiibay inaan baahiyo senator muuse suud yalaxow maanta oo ah maalin axad ah bisha abril ay tahay 7 sanadka 2019 saacadda waddanka aan ku noolahay markay ahayd 12:13 nabadgelyo iyo noole kulanto.